waxaa deeq lacageed la gaarsiiyey qoysaskii ay ka geeriyoodeen wadaaddo miino nooca dhulka lagu aasaaha kula qaraxday inta u dhexaysa tuulada Abuurey iyo deegaanka Teedo ee ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Lacagtan oo gaaraysa $4,000 Mareykanka ayaa waxaa qoysaska loo kala siiyey sida ah ay u kala caruur badan yihiin, iyagoona uga mahadceliyey dadka deeqdan lacageed gaarsiiyey. maanaha masaakiintan amba qoontan oo walaasiyaw ani isjinaada ani isjinga kaadane isku mada kaadan ilaa subxaana wa taala may baliya mathal ladina yunfiquna amwaalahum fi sabiilillah ka mathal habatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbula wal kasru anka fay badan may buwa wal adhur maraysat oo buliba dadkan hata geekan tabaasadan doctor abdunaasir ilaahay khayr siya ihaas iska siyan dad idanka baahnaayo idanka moqon walla dadka culimada daraal ka helay jidkan meenad kale kaas dadkii haasa joohayeen 4,000 oo qaban ilaahay subhaana wa taala ma in ku toogana abdunaasir ihaas ee in adduunyada akhiraa lama darad fi dunyada hasana wa fil akhiraa hasana ta ilaahay kasi ilaahay subhaana wa taala awlaadi um barxay baaran kale hoola jo um barxay ehel jo um barxay amri jo um barxay ilaahay in ku toogana runtii mayu ka booriyana muslimiinta dhamaanti oo ban ani dadkan amal oo adduunka meel kasta ku tubinyeen walba khaasatan dadka deegaanka ta ka nool ani ku war qabaano markasta galanti oo deerta si ilaahay subhaana wa taala yoon miisaan jo lankaba runtii walla ma haya anka ajar ban ilaahay geeka abdunaasir iyo onay doctor abdunaasir haaji arantan soo biyo lamaan bulshada muslimiinta amanka baagana ani galmiin ku jeesadan qoontan sagaar ahanad isu guud ahana ban ku war qabaan qoontan wadaadadan ayaa la sheegay in ay u socdeen deegaan lagu magacaabo Teedo ee ka tirsan degmada Xudur iyagoona quraan akhris u socday isla markaana saarna mooto. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City.